Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti habon daawadayaal meel kasto joogtaan laga daawanaysan caawa waa barnaamij cusub kulanka aamina waxa isleedihiin tolo programkan muxuu noqon doonaa waa program cusub oo caawa ka bilaabanaya telefishinka caalamiga ee Universal TV studiyahaana aan kulanahay magaalada London waa kulanka aamina kulanka aamina wuxuu noqon doonaa program horti aad u xiiso badan ku soo qaadan doono waxyaabo aad iyo aad u far badan oo idin xiiso gelin doona waa tahay mar walba tii sida magaca ka gartaan anoo Amir Faysa ayaa idin la socodsiinaya caawana waxa aan ku bilaabinaa programka studiyaha in la jooga waa guuleed Khadar Xasan Haruri ku soo dhawow telefishinka Universal TV guuleed Adi aad baan u mahadsanahay Universal TV maanta soo galay alxamdulillaah insha Allah wax baan dadkeenii u tari karnaa aan baan tashan karnaa maanta insha Allah absolutely Don't be nervous. Only I'm a bit nervous, yeah. Only me and you. No problems. Only me and you. Okay, thanks. In what hay guuleed marka aad aragtaan waxa isleedin tolo. Maxay markaasi ay ka hadli doonaan? Waxa markaasi caawa aan ka hadli doonaa waxyaabo runtii aad u farabadan. Guuleed waa life coach, waa motivational speaker, waa mentor. Runtii waxyaabo aad u farabadan ayuu markaasi caawa inoo soo gudbin doona. Oo noloshiisa kamida iyo waliba waxyaabaha uu qabto aan si ku horeyno markaasi aan dib u weydiyo intaynaan u gelin waxyaabaha uu qabto waxaan jecelay balcaawa in aan markaasi aan ka wareysto noloshiisa isagu oo waliba noloshiisu ay soo martay marxalado runtii aad u fara badan aad u kala duwan dad badan oo markaasi ina daawanaya ay markaasi ay kulliba ay related ay la noqon doonaan inshaallah in guuleed so where should I start from in I can't come alava waxaan ka bilaabaynaa intaynaan u gelin waxyaabaha aad qabato waxaan jecelay bal dadku in ay markaasi ay arkaan waxyaabaha markaasi kugu kalifay in aad samayso noloshaada imika marka waxaan doonayaa in aan dib kugu celiyo in si dadku markaasi ay u ogaadaan mo noloshaada markii horta aad yarayd ayaan jecelahay in aan markaasi aan dib kugu celiyo berigi aad yarayd noloshaada ee ugu horeysay LES tell me about that early years and go UK gi waxaan imi on a tavan baloda haye only 10 months old I come to the UK yeah. I was born in Djibouti but I'm originally from Hargeisa Hargeisa ban rerkege ke ma den and as I come to the UK makala gaxiye guuleed bay loo bixiye guuleys waan guuleysanay waa guusha way yeah guusha yeah victory you know so I come to google qala magac ha yes and the horta markii hore Abdul Nasir ba loo bixiye obviously because of the victory guuleed abahege alay rahma bay bixiye ilaahu naxristo yes so as that happened, I come to the UK, I went to Manchester. Manchester ban soo dignay. Anigu in la shan jira, lix jira ban Manchester joogay. Dibadda reerkii aniga walaalahayga iyo hooyo iyo aabo and London ban soo guurnay. Dibaddana markaan London soo guuray, anoo toddoba jira. Ba schoolkii laga eryay. In you were 7 years old. I was literally only 7 years old when I got kicked out of primary school. You were only year two. Year two, exactly, yes. Yeah, you were year two. Yeah. What did you do at that point? Only 7 years old. Yes, I know. So at that point, I was a bit, had a lot of energy. Okay. You know? Yeah. And when I go to, I used to like fighting in school. Okay. So when the galimit today, and then there atana, marki dambe, ma'anki umba ka'antay qafsate. Haye? Yeah? Haye? You see there, bankuri gabadi. We see day, we day. Haye? So actually didn't let me go. I put my hand out look tanu dige yeah where that day buff ganti ba kachapte get lost baliguri get out now Hi. I'm like okay they went and amaki dambe school ki area got done on I was only 7 years old they banned me from every school excluded from every school for in good. The area for good they went and fast forward they went and it did they banu gure Okay. I went to go live with my auntie. Idde abhege walashi idde fosia. Bonu gure de ventana inyar bana choge. De ventana makan gere. At that point in social service were they involved? Were kad u gurte your no, auntie? No. Only okay. social services only gets involved when you get into
maybe 10 to 11 years old. Oh, okay. It depends on the parents. Oh, okay. You know? Yeah. If the mom, my mom's very stable. Oh, okay. Alhamdulillah, belwin melahin. Alhamdulillah, she was a strong woman, tough woman, you know? Mm-hmm. So, alhamdulillah, wahba ma kim mouk in chilling. Yeah, but that was really unfair. 7 years old. Yeah. Only qalqaliya, tagalamay, illaydahdo, excluded. You're not going back to very school. They set me up to fail. Yeah. I'll be honest with you. They set me up to fail. Mm-hmm. I don't believe. I think they could at least give me a mentor or someone to look after me. Mm-hmm. But they thought I was too violent to go to school. Yeah. So they had. After that, by the age of maybe 10, first time I got arrested. 10 years old. Only 10 years old. What did you do 10 years old? I had my friend, it was a guy called Muhammad. Mm-hmm. He was an Arab guy. Mm-hmm. And I end up being friends with him. I was only 10, he was 12, 13. Okay. You know? Dabatana saga malin skaraa'i wuxuu guuri meel akas kale akas ban soo boobina maanta haye way ban kuuri ma ska soo raacay central london buu ka haye meel ban soo boobina meel ban soo boobina haye ban skiireen nacsnimadeedii haye yami aad say come let's go that's central london ban tagne meshi ban boobne meshi ma kan boobne meshi way lay xireen haye waxay good what the worstest thing was my mum, when I thought my mum's going to come to the police station. Yeah, of course. I said, what am I going to do? Where am I going to hide? You're all where am I going to go? Mm-hmm. You know, then I met my mum come, Sifi Ayer, Be'illah Hadashay, Alhamdulillah. She spoke to me a little bit. I go home, fast forward. Mm-hmm. When I got to the age of 15, yeah, I went to prison. Jail Bangale. Okay. Yeah. Then how did you end up going to prison in just to comedy at Bobby's Inn, yeah? No, my dadki ban dad ban da'i chere. Because I started hanging around with the wrong crowd. Like a gang? Yeah, because they banned me from every school. Yeah. You know? School ki meke geso erien. Yeah. Sukun banku chere. Okay. You know? Yeah. And into ho ye enemy hi kele elani lehe se. And the kalkale banaha sukun maske gili chere. Haye. Then I introduced myself to some friends. A couple of Jamaican boys, a couple of English boys, a couple of Somali boys even. You know, that's how they lure, like, children. And what was Samayinin? Yeah. In Marky, I ran like a wrong crowd. Yes. Yes, but I'm not a good one. Okay, you are the leader. Yeah, no, I was not a leader, but I was my own boss. Okay. Afna mam degesin chenen. Okay. Wuli ge afna wah mumanu ubinin. Okay. Wuli ge afna mel manu sodain. But kar ba chiska chilisan. Yeah. You know, there's a couple of guys that are soft. You know. Yeah. That are not strong minded. At that point, or school ki excluded balagadi ge. Yes. You got nothing better to do. Nothing better to do. Just be on the streets. Yeah. Just be on the streets. Yeah. So this is they set me up. Yeah. It's like a setup, you know. Absolutely. Then afterwards. As I got and so as I started robbing some people, that's kind of that today, you know. I'm not proud of it. Okay, I'm not proud of it, you know. Man happy makuya hai, but obviously okay yaran tedi de wahuba and so marna. Absolutely. Devatana jail ki bang gale, first time makan jail gale, big shock by gale. I got very scared, you know. Only shall it to mature by the markas. 15 banaha. It was the time when my father passed away, Allah rahma. Laba bilood ba ka dhaxayay. Only 2 months between when I go jail and so there was a big impact. Absolutely. Big shock bay igu noqotay. Jail kun bang dhax galay. Habeenkii ugu horeysay, the first night I went into jail, someone called me to the door. He said to me, excuse me. My door, abeekii wuxuu ahaa 22. Okay. 22, come to your door. Above Kagi Kale. Odd Kisu will be delayed. Oh, come to your door now. One night. And they want egg. Like a youth offending team. They took me to a youth offending team. Yeah. After that. But like 18, between 18 and 15. Oh, okay. Yeah? So I was the youngest. Yeah. 15 umbana. And they will call it one yada gabin hai anyway, so everything wig away now. Fast forward now, as fast forward,
the first time I went to prison. How did you feel when you were in the cell, only 15 years old? To be honest with you, I was strong-minded. Okay. What I saw done, it didn't affect me only when I got older. Yeah. Maka way na de impacti by so gale. Okay. Maka yaran tadi. When you're young, you don't feel all of this. Absolutely. It's only when you get older, you feel the pressure. Yeah. You know, and it's not good for your health. You know. Yeah. You know how the problem is. Waxyaabaha in ugu badan ee wadamada aynu joogno ee dhibaatooyinka in aynu kala kulano ay ka mid tahay markay arurta saa kala u yar yihiin u baahan yihiin in laga canqabto in macnahi ay u horseedaan dawladdu laka ee failure inu ilmahaasi una noloshu wax qabsanin marka inaga Soomaali ahaan ayay inugu xiran tahay Soomaaha sidii arurteena markaasi in aynu u ilaalin lahayn aynu uga saari lahayn dhibaatadan iyo istiriidadan iyo waxan maxay kula talin waxan kula talin waxan raak hooyo wobay abu wobay la talin lahaa in taadi iyo wiilka hore hablahayni alxamdulillaah waxba soo barteen education ugu jecel yihiin maku badnaato inuu muhiim baa la soo la sii daaya bari nin baa tahay waa ku fikirtaa dad badan baa jira telefoonada khadka ku jira in aan chance ka siino halo salaam aleykum waa tahay khadkaasina wuu go'ay hayaa go'ay telefoonada way farbadan yihiin as we go on waan qabanaynaa telefoonada halo salaam aleykum aad baan wax maxay khadkaasina wuu go'ay hadda xagga sheekada ka sii wadno imisa sanadood baad ku tirtay intaynaan u gelin sheekada kale You need to wheel cargo. You go, my dad, what I want to wait this is Mahacha Aishahai. What do you love? Do you love football? Do you love boxing? Yeah. Do you love art? Hakuka spin, doctor nako, electrician nako. We're significant. Yeah, talk to them, tell them what they like. You know, and push them. Yeah. And gear Mesha Cha'ilihin. If he's 12, 13, take him to the football match. marka waxa leedahay baarantku waa in caruurtooda la hadlaan ay la sheekaystaan ay weydiiyaan waxay rabaan aanay ku qasbin in intee wax kale si jeclaan because caruurtu waa kala jaad caruuraha qaar baa jecel in ayna lag in dhakhtar iyo waxaas ay tuuhay ku tahay ku adag tahay oonay noqon laakiin baarantku qaar baa jecel in caruurtooda oli dhakhtar noqdaan marka waxa weeyaan ilmahaagi la hadal waxa uu ku wanaagsan yahay weydii Exactly. Yeah. And we'll check Lania. Then he will succeed. And the Baitana, Tariq Mulaya, he has a path, you know? Oh, okay. Hello, salam alaikum. Wa alaikum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh. And so do you want to go to Mahatsan? Abdirsaq Ali Rahda. How did you say Abdirsaq? London. Hey, I've been going to do it. Program ke na'awa. And what is the name of Malina? Sifi Ali, I'm going to go to Marakti, I'm going to go to Alhamdulillah aan ma saga kuleeba wuxuu soo maray wuxuu soo maray experience inuu u leeyahay wuxuu soo maray waxyaabaha uu ka hadlayay weeyaan caawa ha raba inuu motivate ku sameeyo in caruuraha kale u baahan markaasi in la hadlo oo la tuso dhibaatooyinka taagan aad iyo aad asaga had iyo jeer waxa loo baahan yahay inuu dibku soo maray ilmaan haddana dibayo meel walba yani dadsan oo ayaga istilaa inuu ka hadlo waana arkaa maragtay in uu yani dhibku soo maray waxa ka mid ah aan hadda aniga isaga ugu nasaxinayaa inuu yani gacmihiisa iyo waxay ku qorqoran yihiin oo ama tattoo ama waa saasoo kale wadaadadayo hortago haddii laga jari karin oo waxyaalahaasna inuu ilaah u toobad keeno oo ilaah duku roon yahay salaadiisa iyo maa ducada xagga umaan kasii wadaynaa uu la socdaa everything ha ha masha Allah yani waxay blintan hadda uu wado dhalinyaradana saas uu wado adigana waxa waaye khayr Allah ku siiyo maadaama ay dhalinyaradii badanaa arkeen laakiin maaragtay hal badiyo si ay ula socdaan waxay blintan barakallahu fiik intaas aad leedahay aad baad umaadsan tahay aad buu mahadsan yahay runtii taladiisa markii aad jeelka gashay kadib aad soo baxday dadku inta badan marka ay jeelka kasoo baxaan shaqo ma helaan cid ma caawiso
sideed markaasi aad shaqo ku heshay? Okay, I'll tell you what happened. Shaqo waxaan u helay end of the day, qofku nuku, if shaqo uu doonaya, uu heli karaa. Nothing, there's no excuse. Okay. London bala jooga, Europe bala jooga. You can say I have criminal record, kaas ma leeyahay, kaas waxaas waa buff. Haye. Qofku niyadda gashado, uu heliya wixiisi. Niyadan gashaday, waxaan sidi, ani ma doonayo suuqa ku noqdo. I don't want to go back to prison again. Yeah. I had enough one day. Late. How many years times, were you in prison? 6 years. 6 years. Yes. Okay. Yes. And kulli in dibatooyin badan baad ayaa kugu kalifay markii jailka aad ka soo baxday in aad noloshaada bedesho. Ha. At what point did you say just enough is enough? I don't wanna stay like the wrong. Well, the point what I got to when I said it was enough is enough. Uma kan garte asahab ma chura mashu. Time cover is good dilia. You're wasting each of us time. In jail. No, on outside. Outside. Because any day when I go jail, yeah, I go to him. How you umba I go to meet? Okay. Edo umba I go to meet. Sahab no mugu iman. Kui kuali mesh kule chogay. Ha, kui so gay le chogay. Yeah, edo mai iman. Then no one didn't come to me. Mm-hmm. So I said, this is the truth. Hey. You know, if either trouble ka ku noqotid again and had no gof lo hasa jail ban choga kale lagi so dir kale kawe iken. I don't have life like this. I need a future. Haye. Future banu bahanya hai. So they went sana as a half tegi ban skachare. I cut off all my negative friends. Okay. You know? And when I cut off negative friends. You came out? I came out. Okay. Yeah, when I come out, I cut them off. Okay. When I cut them off after that, I said, you know what? Deen and maka hapsika kuchire, we'll all Muslime or Mudo. Okay. Wu Muslime. Deen to Yerabari. Haye. Salat and Slut Kunchirne. Haye. So call man kuchirne. MashaAllah, we'll fi ambuha. Again, we'll hearing a malindo, Mordo soap, haya, Kasma Sahib Nakone. Haye. That an a deen tea ban chalade. Okay. You know? And deen tea maka yaracha alade, soke bankuso bahai, maka soke kuso bahai, Hanslahad. Deen to waxan doonayaa hog u barto. So debatana I started going to classes. Haye. You know, there's lot of classes, you know, you can go to or deen ta ka baran karti. Quranka. Yes, Quranka ka baran karti because Quranka is a lifestyle. It will teach you everything that you need to know. It's your manual for absolutely, this life. Absolutely. You know? And if you don't have a manual for life, ya kuwada. Yeah. Shaydan umba kuwada. You know? Haye. So you need to Allah but you need to go to Allah. Allahi, you don't need to be perfect. If you listen to music, that's between you and Allah. Yeah. If you smoke your cigarettes, that's between you and Allah. Whatever you do, if you smoke shisha, it's between you and Allah. But you need to know that Allahi qalbi ga balagashada. You need to put God in your heart. Dinta quad kada. Yes. You have to put at least a little bit, 1%. Yeah. But if you don't have nothing, you're gonna be finished. I don't care who you are. Absolutely. Especially if you're Muslim. Inta kutirtay jailka. A lot of stories happen. Yeah, so many. Many bad stories happen in jail. Yeah. And in yarma nooga taaban kartaa waxyaabihii markaas ka dhacay jailka intii aad ku jirtay. Waxyaabihii kugu adkaa markaas aad tidhaahdo this is like too much. Why the worst thing? I'm not going to talk about violence. Okay. The gali waxa ma ka hadlayo, but the worst thing baa igu dhacay maalin. Jail kan dhaxf joogay, I was in jail. Haye. I was in jail. I booked a visit. Visit once a Okay. The time I can visit key some a year. I said, how take it by e money? Hey. Need to be the same. My friends were coming. They said, you know what? We're on our way. We're coming to see you. Okay. We're bringing you clothes. We're bringing you trainers. Don't worry. One salsa and a cab keep on fooling me. Hey. And I got happy out for us. And I'm thinking, yeah, my friends are coming. After that, Mashi Bantege, visit key Bantege. As visit ki makan tegay. Haga inoogu hal qof baa inoogu jira. Telefoonka. Hello, assalamu alaykum. Hey, inosa. Soo noqon doonaa. Waye. Visit ki makan ku jira. Hello. Hello. Assalamu alaykum. Alaykum assalam walaal sabtahay. Waan fiicanahay soo dhawow magacaaga. Walaal waxa yahay Maryam baa la yiraahdaa. Waxa ka soo hadlaya Sweden. Marka waan salaamayaa wiilka. Hey, codka korna ugu qaadado mahadsan. Aad iyo aad baan ii salaamayaa labadiin walaal. Marka wiilka wallahi maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Wacyiga uu bixinayo, waxa uu bixinayo maasha Allah tabaarak.
way ilbaxnimo uu soo arkay wax uu soo arkay waa inuu ka sheekeeyaa absolutely caruurta dhalinyarada waaniya maasha allah tabaarak marka waa inuu badiyaa faasku soo maray kuu soo maray marka ilaahay idinkiisa biin ilaahay kariim wacdiga marka saas loo badiyay dhalinyarada ay dhexmaantaa laga yaabaa inay noo toosaan laga yaabaa insha allahi biin ilaahay kariim maasha allah tabaarak hooyo macaan waan ku faraxsanahay maanta xaq hadduu ilaahay ku tusay ayagana waxaan ilaahay ugu baryayna inuu xaqa ilaahay tusay dhalinyarada waalidka waa la shaqaynta waalidka waa waalidka ka jiif aad baad umaadsan tahay ilaahay waxaan ugu baryayna waalidka inay caruurtooda fahmaan aamiin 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 in waa tahay haye thank you oyo jazakallah khair way soo duceysay absolutely aamiin aamiin so what I'll saying to you shakadan soo gaabin doona basically I've gone on the visit maka visit ki tage my friends asahati and sugi ay imani ba ay charay ma ba imani ba ma imani needi ba ay chapte haye onugu asahati and salahan slo soo kornay oo best friends oo waxa bas the girl slo soo marnay oo sumal sku cuntayn jirnay ba ay charay maanta haye so I think you know what if this is what this life is I don't want this life absolutely So that's why I said, you know what, safe. Thank you. Yeah. Alhamdulillah, man. Alhamdulillah, cool. And that's it. What are you? In a role for a brother, Runti, Imika, what are you? Motivational speaker, what are you? Mentor, in what are you? Life coach, a lot of things, what are you? Alhamdulillah. In a role for a brother, in a role for a brother, in a role for a brother, kuwa iyagu meel ay ka baxaan aan garanaynin iyo meel ay ka bilaabaan maxaad iyaga advice aad siin lahayd okay advice kan ku siin lahaa ragan oo gaariga waa weyn oo saada waa weyn kugu faaniyo don't talk to these people they don't care about you you know they don't care about you they care about their money this is a lifestyle this is a business once you're gone and you go jail we kala bala soo qabanaya waa laga shaqaysiinaya focus on your own future future guy kaga fikir on the go I had to start from cleaner banaha okay qaso baxday amni nim ma kan dadki buubi jiray oo saada waxaysay oo kale arago lacag haysay oo kaaba everything I said you know what I put my pride aside absolutely I said to myself you know what allah bar saqada bixiya you know forget about these people you know focus on yourself cleanigi ban noqday ma kan cleanigi noqday tabaytana shaqadi warehouse ban ka shaqaysay warehouse ki ma kala ban ku sii gobada ma kala allah bay sii sareenya amaanta akama kula fidiya you know so it's slowly man it's not going to be overnight you're not going to have everything overnight Rome was not built in one day but what you need to understand you need to believe and have faith and have sabr you know and stop and have a lot of sabr you know patience once you have a lot of patience don't tell people your plans I think plans ka khush gen datka you don't know adu ga gma taqantid your best friend could be your adu of course you never know allah un la shekeso din ta unqa yani allah un la shekeso you don't need to be no sheikh mo bani you just need to have a good heart and have a plan just pray 5 times a day and believe and be grateful say alhamdulillah untuban laya alhamdulillah ma sirir ban laya hay you know qarban sirir haysan qarban hoy some people don't even have mums some people don't even have abos absolutely you know so had on allah had parent kana iyaga parent ka markaas iyagu in arurtoodi markaas istriidada ay taageeyeen ee u taag waayay ee meel ay ka bilaaban aan garaneynin ee jecelina arurtooda ay soo ceeshadaan markaas ha maxaad iyaga oran lahayd ku waanin lahayd the parents waxaan ku waanin lahayd waxa will kaga sameeyay program activity samee jim has ku soo qoro marku yar yahay even how old are you saying well, roughly what do you think it's like on what age marku like unuqdo like 6 or 7 6 or 7 years old school ku jira maaragtay they say like after school clubs yes after if school clubs after school clubs it starts like a 5 or 6 years old iskoolad waxay leen after school clubs in ilmaha in haday parent ku mashquuliyan ay ka bilaaban marku ilmu inta leegihay ay eegan wuxuu interest ka ku yahay aruraha qaar ba football interest ku aruraha qaar ba yeah interest ku like education arts yeah a lot of stuff you know but I was going to say adu sanad kebad oran lahayd macnihi illa I think you know from year 7 from 11 12 sifan walo eegiya sifan la friso waxa abu hoyo hadonisa haye what do you like runta isheg you know yeah
And what you need to understand, rakka waxay u baahan yihiin ogaadaan saaxibkaagi Jamie, saaxibkaagi Jamal, yeah, saaxibkaagi Abdi, mm-hmm, they're all the same. Yeah. You know? Oh, they are weak and qaalada raacin. That's not, that mentality is not good. Mm-hmm. How do you know Abdi in kaagi ma xumeynayo or gabadhaadu ma xumeynayo? You never know. Yeah. So, waxa la leeyahay Soomaali kaliya hay macnaheedu has ku koobine. Maybe Soomaaliga siba inuu u noqdo ilmaha gacada uu isagu kaxeeyo u geeyo gangiska. Yes. Uu ka aqli badiyo. But obviously, diinta bar. Don't say diinta bar. Diinta wa diinti Soomaaha. Yeah. But you don't know Gafku who has good intentions or mm-hmm. has a good heart. Yeah. You know? Somali nima hai egina. You know, obviously once cha'al nahai, Somali ban nahai, but we need to think that come one so Korea na. Yeah. What in Kimaku nakona no right now? Melbanka so kahane. You know? So mesh halak of sunno. Yeah. That can dahgal no. Adinta nahan hai sunno. Yeah. But at least that can dahgal. Yeah. You know, fahma. How does fahm ka qaliya? Yeah. You need to understand each other, communication. Yeah. Once you understand each other, then everything will be okay. You know what? There's a problem. It's not only boys. There's a lot of girls out there who's doing the same thing as boys. Yeah. And how do you have to go there? Okay, well, I want to say to you. Because you have to say that gangs, like jail or drugs, only the boys. They're taking only the boys. Yeah. Yeah. But there's so much girls out there that are doing the same thing. I would say is, girls are more vulnerable than guys. Yeah. Get me? What dumar? Yeah. Get me? Maskaha laga qabsan kara quicker than a guy. Mm-hmm. However, dumar ku ragun be ku deeyaan. So what I'm saying is, if you want your women, if what don't is dumar ka toso socdaan, isalaane, waxa u baahan ragan, the men have to be men. Yeah. And the women will be women. You know, mm-hmm. because at the end of the day, and imake egg, gabadu egg, imake lobby tamang kiso heinisa. Hey. Time ke egg is a oh, abba baiso cheda awa, la ilah in Allah. Mohu heinisa. Hey, mabalu konisa. Sela afr, a shabi dahisa. Hey. Nafte ribu bakanese. Into brainwash, brain damage, lugusame lahash. You know what, moku nokoni agarka, and no wahi sugi one ugi hai. So for now, I'm gonna have fun. Okay. You know, but to say, you know what? Okay, abo. Okay, hoyo. Okay, chokta. Where you what? Dahte soma. Okay, kumagantai. Just communicate. La hadal. Yeah. You know, the communicate. Yeah. Communicate, but you can bakan. Don't let them not be scared of you. Yeah. Communication is the key. Yeah. Communication key. Yeah. Let them trust you. Mm-hmm. Trust kabaha mihima. Yeah. You know, once you trust each other, then that's when you understand each other and communication. The particular turte. Oo guuleeda inay haysataa hadeen inay hay Soomaali marka ay parent ku arkaan ilmihiisi in ilmihi inay u taagwayeen ilmihi u yahay ilmolaak qabanaya sameynaya like partings waxay sameeyaan wax la yiraahdo dhaqan cilis wadakiiba ku ciliyaan ay kaga yimaadaan kaga soo noqdaan. What do you think about that? Taas horta wadanki waxaan kula talin lahaa if adagu ayalkaaga wadanka geenisid make sure act chokta haye yoga hakisi tegin. Okay. Rerka alanunya bil haudirin. Mm-hmm. It don't make no sense. End of the day, this is your children. This is your responsibility. Mm-hmm. Do not put the responsibility on Ayeda or on Hoyeda. Mm-hmm. Get me? End of the day, take responsibility. If you want to take them to Somalia and dinta your duck and koge sobartan, ra. Save your money, ra. Mm-hmm. Make a business out there, ra. So they wouldn't call like a castle. But if I skitsi tacted, how do you know Walasha or Walalka, Edu Gagimaha? How do you know? And Ayalka Yakitarian? You never know. Yeah. So protect your children. End of the day. That's what I say. In what, you know, in that could interpret then, Waha Ayira then, problem ka arutu, Wuhu Kabilo da, Manihi, Huidi Abihi. They already separated. The dad is gone. It's not in their lives. That's the problem. Who are you to kill it? Aye, Aruti Korinese. Aye. Where's the dad? Aye. If one back home, it's the same. It's the same. The woman does all the work. The woman. It's true. Yeah, everything. Yeah, kabanaya. Huh. Hadana, what the kenu? Moro walba wahweyan like. Yeah, yes. Where we are male dominant country, we don't have. Indeed. Yeah. Tumarku, they don't have a voice. Yeah, indeed. Yeah. Yeah. Hadana marka ay noqoto arurta, they are the one
who's cleaning, cooking, raising the children, doing a lot of things. Yeah, correct. You know what? Waxa u dheer is stress because they can't take it. And depression. The pressure. Yeah, everything, they fall into the woman, the mother. Yes. Waxa odhan lahayd the dad, the dads, wherever they are, they children. In Qurbaha, they children back home. Are we talking about Odeyasha or the new dads? Which one are we talking about? In mostly the new dads, waxay la socdaan, like, way ogihiin waxa dhacaya. No, ma ogi. Ma ogi miya? Ma ogi. Ana waxaan kula talin lahay. Listen, Rago, if you want to be men, act like men, you know? End of the day, hablahayni, wax badan bay soo barteen. A lot of things bay soo sameeyaan. Like, they're doing a lot of stuff. Yeah. But end of the day, so then how do we keep them quiet? So what I'm saying, if you want to be responsible for your own family and for your own children, you have to stand up and be a man. You need to you can't expect the woman to know everything. And later on, marku gabadha wax taraadid ha aamusin dagayso gabadhan wax bay soo baratay meel bay jaamacad bay kasoo baxday dagayso waxay ku leedahay isla taleya communicate with each other, and that's when you grow. But don't say nagamu. Gabadhu ba tahay nagamu. That don't make no sense. Gabdhihi balaga kaxayn doona rag kale ba sii gursan doona hado ba gabdhihi ba nalaga qaade. Why not? You mean okay, a channel ku gursan yeah. Why not? You're not being a man. What do you expect? Nin saaqa da oo Allah shi taygi yamanto dan oo meesha ku chiefs oo show shaqaysanayn. They don't need that. They ma qof and barasho 10 years ku jiray. Yeah. And nikan not 1 year bu soo wax soo bartay. How are they equal? They're not the same. Yeah. They deserve better. So if you want to be a man, you have to come to the table and act like a man. That's my opinion. You have a charity. Yes. In waxad caawisa in Soomaaha in dhalinyarada marka jeelka kasoo baxday. Yes. Okay, tell me more about your charity. So the reason my charity is about when I came out of jail, the reason why I started this charity is because I didn't want to be involved with my old friends. I didn't want to ask them for money that's, you know, no baraka in it, you know, and stuff like that. So I know there's people coming out of jail and they don't have nothing, you know. They don't have nothing and they need a bit of support, you know. And don't get me wrong, my family has supported me, but mak in jail ki ku noqday dadal kun baa gadaale imsa jeer baad ku noqotay jeelka chow ana waxaan soo maray sadex jeer baan soo laqay haye wuf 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 the first time waxaan lix bilood baan soo laqay the second time sunny your bud the last time waxaan noqotay 3.5 years maka assalamu alaykum ma ku noqon wala gadaale marka Ana kate ha. So the reason why I make this charity is to give them support for their travel, for their clothes, for their interview, even if they need an call a kerisadan. Yeah. And they need a little room. Maliyad bani uso Ukrainia into shakadodi wahogi kaladamanian. And later on, when once they're stable on their feet, they can move on, and inshallah they'll help more people after. Runti dad badano ayan aw program ka daawanaya in or related ko a guuleed markaasi life ka uu soo maray dhibaatooyinka uu soo arkay laakiin imika isaga oo wali yar hadana uu ilaahay tusay uu soo hadeeyay dariiqii wanaagsana waliba maanta jecel yahay in uu caawiyo dhalinyarada kale ee markaasi ee u baahan in la caawiyo runtii in sheekadiinta way ka weyntahay waxaan u baahanahay caawimo fara badan Okay. Kiliga waxaan qaban kartid. Inta aad u qaban karto, laakiin charity-gaagu waxay u baahan tahay caawimo. I need support, I need help. We need to have the same mind. I'm not better than you. You're not better than me. End of the day, knowledge on ka tagana. Absolutely. We need to help each other. You can't look at imaka egg walaalkaaga oo dariiqa maray oo khamri abi oo hashish abi oo walaashadi oo timaha soo saarati oo swell gabs. Don't look at them. Don't judge them. La tali, speak to them. You know, find out what's going through their mind. Wa haga dina telefon ka. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello, khat ka toos baad ugu jirtaa magacaaga? Samta. Hello. Samta. Oh, baby. Hello. Si fiican ma maqleyno. Waan ka xumahay please marka khadka soo galeysaan in codka kor noogu qaada idinka oo mahadsan
qofkii jecel markaasi inuu guule la soo hadlo khadka telefoonada uu nagula soo xiriir karaa shaashada runtii guuleed waa young man uu istaagay inuu markaasi caawiyo oo uu qabto markaasi meelaha u baahan caawimada iyada oo weliba qurbahana aan joogno waxyaaba runtii istoriya runtii aada u xunxunay ay ka dhacaan ifalmaada haddana inaan iskaashanaa fiican in laysmaqlaa fiican you motivate people youtube aad leedahay markaasi aad dadka aad kala hadasho ood aad ku motivation u samayso marka one to one dadka maad u aragtaa marka si gaara No, even not waxaan sameeya, I go to schools. Mm-hmm. Schools ban and I do motivational talks for schools. Oh, okay. Youth center, community center. Mm-hmm. So if you have a community center mm-hmm. in your area mm-hmm. and you want me to come, yeah. just contact me. Yeah. I'll come, I'll do a talk. Ayelka soo ururiya meesha event ka isii sameeya, anaa ku imanaya. Maxay charity-gaaga magaciisu? My charity is called Inspire for Change. Inspire for Change. Yeah, Inspire number for Change. Mm-hmm. And that's the same as my YouTube channel as well. Yeah, what kala soo xidhiidhi kartaan dhinaca telefoonka. In YouTube kiisa aad kala soo xidhiidhi kartaa Inspire for Change number 4. Ayaad markaasi aad oranaysaa dhinaca telefoonka halo. Ha, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam, soo dhaw qaali magacaaga? Magacaygu Saadiyo. Haye Saadiyo, hadda soo hadlaysaa? Yes, London. Haye. Aad ugu hambalyeynayaa inanka yarka ah oo maaragtay uu istaagay inuu wiilasha xafsi ka soo baxa uu saa kuleeyo soo chartigiisa waa very good idea waxaa jeclaan lahaa in oo charity accountka waxaa sa dhan banaanka lasoo saaro oo dadka soomaalida ay loo yaro samaystaan oo caruurtooda markay jeelka ka soo baxdo u dacwoodo haddii laga gardaran yahay hadday gardaran yihiin soo They need help the community. Absolutely. In la iskaashado oo macnaheedu dhinac walba in not only guuleed in macnihii caawimadu ay farabadato dhinac walba ay noqoto Soomaaha. Ha, as a Somali, meel kasta ka imo, as a Somali, wadankan markaan joogno, Soomaali waa isku Soomaali. Wherever ka timaadid, Soomaali waa Soomaali. So waxay u baahan yihiin inay kulligood donation sameeyaan oo community samaystaan oo lacagtooda isku meel mariyaan. Oo dadkooda maaragtay rehabilitationka u baahan ay maaragtay ay caawiyaan oo dareega ka caawiyaan oo maaragtay maxay taxsiida markay ka soo baxaan guri email isteexdaan siiyaan waa inta markaas imika uu qabanayo guuleed wallahi I like that idea wallahi oo hambalyeynaya very good aad baad umahadsan tahay thank you wa salaam aya assalaamu alaykum runtii waxyaaba badan baa u baahan in laga hadlo waan isku soo noqon doonaa caawo oo kaliya maaha laakiin anigu wax yar ma doonayo dhameeyo haye waxaan aniga eeg motivational speaker baan ahay soomaaha qof baa imika mental health soo bartay qof baa fitness soo bartay qof baa film director soo bartay everyone can play their position yeah we sit a kubad imika football team soomaaha you have qofka goalka kubada ilaalinaya soomaaha qofka goalka dalinaya soomaaha everyone just plays their position yeah you know and that's it and markaas baan wax samayn karnaa yeah markaa hata adu waxa tahay personal trainer. Yeah, that's I'm a personal trainer as well. Yeah. Okay. Team ball leh pure gym. Yeah. Banu shaqayn chalay before. Okay. But one ka tagay. Haye. Because self-employed banana naqdo. Mhm. Ma doni dad shaqay. Okay. I want to work for myself. Mhm. You know? And inshallah sahib kayga Yasir. Yeah. Sheikh wuxu jooga ibn Muqdisho bu jooga maka haye dar salaam bu jooga maka personal training bu sameeyaa aka as well okay. we'll laga doofiye UK ga laga doofiye oh okay la dhaqan cils ama may wal iska doofiye sharciye wax balayba lagu haysaday dabaysa walaga erib alxamdulillah maku isku soo guursaday will bu soo baby bu soo dalaya waxa ma sha Allah soo alxamdulillah adigana inta san ku rashinina maanta insha Allah yes amina yes hello madri yes I'm not a single lady out there hello wa tahay in guuleed ilaah iska taayo guuleed khadar xasan xaruri waa wiil u istaagay bulshadiisa in uu caawiyo please idinkuna waxaan oran lahaa
قام عها يسقبصدا. There's a lot of children out there who needs help. Yeah, man. Even the parent. The parent, you know what? Sorry. I just want to say, you see, egg, I'm okay, I'm going to go away today. We'll be so crazy. Six boys. Hey, six boys, mashallah, and a girl. Mashallah, we're so crazy. Yeah. But egg, charki, the dirty half of the kuchere. Mokan the bata galine. Manala awi, manala kapin. So, what I'm calling ya, we'll kage, if the bata magalio, but charkage, the bata will kiss you, la awi. Help each don't other. Don't touch. Don't judge. Everyone help each other. You know, waxaan ku fiicanahay ma taqaana? Waxaan ku fiicanahay oo aan loo baahnin in la sameeyo ma aragtay oo ay markiiba la soo boodayaan in ay church gareeyaan hooyada ilmaha dhashay. Yes. Ay yidhaahdaan oo ilmaheedu uu kala dhashay. Ha ka fogaada ilmaha ay u dhumaynaya. Laakiin haddii aad caawiso oo more aad isku tagtaan oo is caawisaan. Ilaahay inuu ku arkaa. An alaalka Ilaahay wuxuu arkaa. Dabeetana the same thing ayalkaaga ma heliyaan. Exactly. Qof imika ay dad badan qarinayo. Wiilashoodi ayalkoogi suuqi ba ka galeen. Haye. I'm thinking, look, if you help each other and when wala isfahmi laha, would it been okay? So, inshallah, if you guys understand, if your neighbor's children are going through something and it's not you personally, ask your neighbor. If they're in jail, ask them, shall I go visit them? Because at the end of the day, when jail ka kasoo baxaan, community kaagi bay kusoo baxayaan. Absolutely. Ayalkoogi bay ku dhex jiraan. You know, there's a lot, waxa jira waliba a lot of mothers out there oo macnihi depression ku dhacay. Yeah, man. Sidi ay uga fikirayaan arhurtooda. If one iyagu waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Yes. Yeah. Yes. Waxa jira hooyooyin aad u fara badan oo dhiban oo arhurahoodi jeelasha ku jiraan. Please, laabtii idin madoobaanin, ha ceshanina. Just talk about it. Let it out. Yeah. Express yourself. Mm-hmm. You get me? Caab maaha. عيب ماها الله يبان عليك أنا لسه ما لقيت تجي عيب ماها كسمالي دوا حنكون مهما أنا الله عيب بريك نون no ask for help don't be shy don't pre pride don't have ego yeah give me don't have pride ask for help reach out وطاي وقت جبا إتانا جالس أكاد لكن قولت وصان قنطنا بريغرام بدنا بأيانس كوجو صان قنطنا بريغرام كني عوا كلن كأمينا وحنا قنطنا بريغرام سوغليتونا in once in every 2 weeks or like لبدي ويك مر أيو سوغليتونا واد لص عنتو توحيبا رنتي عادو فربطن أكل دوان أيام كاسي إدو كوسو جوبين تونا قولت محاد كوسو جب قبل محاد أوران لايت وحن كل حري لها listen you guys if you guys are looking from all around the world, we need to come together as a nation, as a community. We need to think that, okay, we're Somali, but what are we first? We're Muslims. Yeah. You know, we're not the qabil ma machiro masha, wahba machiro, diin tan hana hajisino. You know, it's not a qabil. Allah mukuna arko. He's not going to say to us, oh, qalama tahay. He's going to say, what are you? Are you Muslim or not? You know, so make sure you put that into your head. Plus, waxaan ku soo gabagabin laha YouTube kaygi Inspire Number 4 Change. So it's INSPIRE Number 4 Change, and that's my Instagram as well. Plus, that's my TikTok. So you guys, if you want to get in contact with me, send me some messages. But inshallah, I'll be on the channel again. And, absolutely. Aad iyo aad baa kaaga mahadcelinaya sida sharafta leh ee caawa programka iga la qayb qaadatay. أدب مع سي هاي قولت خضر حسن حروري أو برنامج كني كلن كآمنة إن جل قيب قاتي لسهب إن أن وحياة بدن إنه لشين التابت أن عوا أن كهذا لي وانس إسكو صار نقطنا أنا في سعي لس عدسيني أنا كقولت إيه ولي بفرس ما دق روح بدن عبد حكينا الفقه بقى إنت ندبو كل متونه وحنو إذن لنا دمانتين هبي ونكسل.